السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود ياشق إمام بدن كلان تونا سنكون سو دواد برنامج كايدن كل ودان لايف ترانس في أبديت وان كسو قادنا شيء كويني كاريما حنت السوق يورب كجران فضلا داود هدية تساحيب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نوصر وحمر كواتك بالله وانا شيء كدي كو أدنى فرنك يعني كسا إنو نقونا عياري هم باشونا كتر سنوا رسمي وحولك غاري كونتراكت دمعا كو أجون لبا كلنا تاني لح ما انتدهر وحين لو داغني كان انكاسي مغالي لغان وقودة اسويسر لانكو تالة جابع عاف مادين لغا قادي هاتنا بارشانو حيشا عيان فرانكي يعني كيساي سيبلاش نيكو سوقاتين افر سنة كونتركت قليم كدوغي وحونا سنة كساك قادان دونا كوحدة بارشلونة لح دبع شمريان او يورا سادر تعيالان كاقد كان هيك عيال افري كوستو لشو حضورت مستقبل كيسا عيالاد لانكاسي لليغا اسبانو كسي وطو بارشانو حيكا قدقان تمت كمد عيارتو دقات كده يروب ugu tayada wanaagsan baad goob lagu jiray ayay gacan ku soo dhigan isla wararka Barcelona waxa qayb ka ah kooxdan waxay baad goob ugu jiray ciyaaranka lagu magacaabinha oo Lille Senator u ciyaaray Brazilian ah sidoo kale tan waxay noocan suurtagal ah xidigaan soo qaatan xagaaga nagu soo foole ayadoo wakiil u yahay ninka lagu magacaabay Deco kubad sameeyay hore ee dabcan Barcelona sidoo kale tan waxa la ogeeyay Deco iyo ilaaqaad wanaagsan oo ka dhaxay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta wuxuuna haatan Deco ka shaqeynaya farsamo ahaan sidii Rabinha oo ku doonan lahaa Grand Camp Nou inkastoo Liverpool Chelsea iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabay FC Barcelona جن قال قاله حوجن وجران سده هاتن جنرالستا عن كيف فابريزي رومانو وصل دابع عيو إسلا ورر كبارشلونة وحقيب كي مدحوين كحجين كوحدة مسؤول كلوما عربا يوستي وحوض عن أشعة كاتولين راديو إن دب عن أسمان دمبلة كوحدة أسيد جو كرا هديو كقنا عسني سده كلاتن وحشة جم وده حاجة إن لب الله ودنا وكيل كيس لكن وحود هاي مدحوين كحجين كان وأنا دمبلة كهسنا أقرانشو سده كلاتن مسؤول كان وحولي وحان كشقين يعني وحكستو كأدن سد دمبلة أو كعشان لهن سده كلا ربا يوستي وحكاه للمستقبل كعيار تويد هي كم يديهن جافي يرونالد أروج كواس وقندراس كوداوديش قم بدن كأجي جون لبكون لاتني سده sidoo kale tan lagu guday jiraqaabkii qandaraaska loo koodin lahay masuulkaana wuxuu sheegay taasi Barcelona maamul ahaan inay ku guuleysan doonaan labadan ciyaartoyna kooxda ku faraxsan yihiin sheekooyin kale soo qajirab ka jira waxa qayb ka ah saaxiibada qiimaha badan Atletico Madrid ku kalsoon Sergio Roberto inay ka soo qaadan karaan kooxda Barcelona ciyaarankan wuxuu diiday qandaraas ku dhin sida haatan shabakada ee ay daabacay Atletico Madrid waxa uu bandhigay Sergio Roberto 3 sano contract ah ciyaarankan ugu dambeyntii wuxuu ka soo tagaa kooxda Barcelona markuu xil ciyaareedkan soo idlaado inaaka Luis Felipe oo daafac ka ciyaara kooxda Lazio wuxuu diiday qandaraas ku dhin ciyaarankan Lazio uu isaga tagaa markuu xil ciyaareedkan soo idlaado waxa isla wuxuu ku biiray Inter Milan laakiin haatan waxa la sheegay kooxda Real Betis inuu la gaaray heshiis sar dhacay xil ciyaareedkan markuu soo idlaadan ciyaarankan tayada wanaagsan dhankaasi wuxuu aagi doonaa La Liga Spain Luis Felipe wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda saraad ugu bandhiga fiican dhanka daafaca saadirtay marka Lazio ninkan weeyin wayn si bilaashna kooxda Betis ku aada sida haatan Corriere dello Sport ee daabaceeso inaaka la sheekooyin kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah kooxda Inter Milan soo qaso dhigaysa daafac Hollandeeska lagu magacaabay Steven De Vrij waxaana ku doonaya qiimo lacageed oo gaaraysa 20 milyan oo euro ciyaarahan waxa baad goob ugu jirta kooxda Spurs wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda uu doonayo macallin Antonio Conte gacanta inuu ku soo dhigo Inter qorsheed wuxuu yahay sida haatan kalshi markaata ee daabacis xagaaga markii iibiyaan Steven De Vrij inay gacanta ku soo dhigan Brazilian ka tayada wanaagsan ninka lagu magacaabay Gelson Bremer kaasoo uu ciyaaray kooxda Torino sidoo kale ka mid ah ciyaartoyda saraada ugu bandhiga fiican sheekooyin kale ka kooban suuq ka jira waxa qayb ka Man City iyo Donis ciyaaran qadka dhex kaga ciyaaray kooxda Lisbon ee lagu magacaabay Matheus Nunes kan waxa lagu qiimeeyay 40 milyan oo euro waa 33 jir qandaraasku ku jira kooxda Sporting Lisbon wuxuu ku egyahay June 2026 xil ciyaareedkan horyaalka Portuguese ku ciyaaray sida haatan u diiwaan gashan 27 kulan laba goolna shabaq uu gaarsiiyay laba caawin uu sameeyay sida haatan shabakada Abola ee daabaceeso Matheus Nunes wuxuu aragtaa Manchester City badal uu noqon karo Fernandinho oo kooxdan ka duqoobay naca kale sheekooyinka suuqa la hadalay waxa qayb ka shabakada Goal.com ay daabaceysa inkastoo Hazard uu caafimaadkiisa 100% yahay haddana todobaadadii ugu dambeysay macallin Ancelotti gudaha garoonka u diiday saadirta ciyaaranka Madrid waxay go'aan ku gaareen xagaagan toosan ee isaga iibiyaan ciyaarankan tayd wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan tan iyo 19kii Febraayo muusan u ciyaarin kooxda Real Madrid sidoo kale tan saaxiibada qiimaha badan kulamadii ugu dambeysay ninkan kursiga keedka ayuu ku jiray saadirta markii Hazard wuxuu go'aan ku gaaray Madrid inuu isaga tago markuu xil ciyaareedkan soo idlaado ayadoo ay macquul tahay Premier League inuu ku soo laabto xilli Arsenal qaala ugu jirto ciyaarankan tayd wanaagsan oo tan iyo dabcan xagaagii 2019 ka tirsan Madrid laakiin waqtigiis Madrid flop ayuu noqday sida laga warqabo waxaan kala soo qaadan karnaa Chelsea Football Club ciyaaranka amaada kaga maqan Emerson Palmieri oo ku sugan kooxda Olympic Lyon waxay maamulka Lyon u sheegay ciyaaranka markuu xil ciyaareedkan dhameystay shiiska amaada uu ku joogo Faransiiska inuu dib ugu laabto dhankaasi London sida haatan Food Mercato ee daabaceeso Lyon ma awooda lacagaha Chelsea uu ku doonayo Emerson oo gaaraysa 20 milyan oo euro inay bixiyaan maadaama ciyaarankan Chelsea qandaraas ku jira ku egyahay June 2024 saadirtay marka laatan tidaba jirkan dib ayuu ugu soo laabanayaa kooxda Blues markuu xil ciyaareedkan soo idlaado
dhinaca kale shabakada maarka waxay daabacaysa kooxa Arsenal Everton ayaa haatan ku tartamaya qaadashada Luka Jovic oo 40 jir isaga taga Real Madrid maadaama ninkan Janis uu ka waayay kooxda Santiago Bernabeu ku ciyaarto qandaraaska kula jira Jovic Madrid wuxuu ku egyahay June 2025 ninkana Madrid waxay ku doonaysaa markay ugu wartay 20 milyan oo euro waa qiimo lacag oo Arsenal Everton ay bixin karaan sida haatan shabakada maarka ay daabacayso xitaa waxaa macquul ah maarka leedahay in Everton lacagii isugu diraan Luka Jovic si ay kaga soo qaataan ciyaaranka lagu magacaabay Jalson oo si qaas u doonaya macallin Carlo Ancelotti wararka Man City aan ugu soo laabanay koobka waxaa qayb ka haatan shabakada oo jooga gudaha Portugal ka soo baxday daabacaysa City inay doonayso daafaca u ciyaara kooxda Boavista ee lagu magacaabay Jackson Brozo kaasoo waqti fiican ku jiro ciyaarankan teedonaasan waa 20 jir wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Boavista ka dhex muuqdo xilli ciyaareedkan 22 kulan oo ciyaar dhamaan tartamada kala duwan qandaraaska kula jira kooxda wuxuu ku egyahay June 2025 waxaan lagu heli karaa ku dhawaashay 20 milyan oo euro ilaa 30 milyan oo euro inta u dhaxeysa saaxiibada qiimaha badan weli waxaa wadnaa wararka kooban ee suuqa jir waxaa qayb ka Manchester United waxaa la sheegay il gaar ah ku heysan ninka lagu magacaabo Mareh Demiral oo daafaca kaga ciyaara xulka Turkiga iyo Atlanta ama kula jooga ciyaaranka milkiidiisa waxaa iskale kooxda Juventus haatan shabakada caanka Tutti Sportiv waxay daabacaysaa Man United xilli loolan kala kulmi doonta labada kooxood ee Madrid ka dhisan waa Real Madrid Atletico Madrid oo daafacan teeda wanaagsan doonayaan in dabcan xagaaga nagu soo foola gacanta ku soo dhigan laakiin ogaada kooxda Atlanta ayaa qayaarka iskale hadii ay bixiyaan 40 milyan oo euro toos u qaadan kara maadaama ama kula joogo hadii ay lacagtaas bixin waayo Juventus suuqa soo dhigay Mareh Demiral markaas ay dabcan u furantay Man United ee labada kooxood ee Madrid ka dhisan ciyaarankan gacanta inay ku dhigan dhinaca kale kooxda Newcastle waxay doonaysaa Dean Henderson toos inuu iibsato qorshaha ku aadan ama inay ku qaataan goleyahan gabi ahaanba Newcastle meesha way ka saareen sida haatan shabakada lagu magacaabo Northern Echo ee daabaceyso kooxda ku ciyaarta garoonka caanka St James Park waxay haystaan lacag cash ku filan Dean Henderson wuxuu u baahan yahay boos joogta maadaama United boos uu ka way saadartay marka Newcastle waxay diyaarinayaan dalab lacageed oo gaaray 20 milyan oo ban inay ku wareejiyaan United si ay kaga soo qaataan Dean Henderson saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka la soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Arsenal Liverpool loolanka ugu jira qaadashada ciyaaranka PSV Eindhoven oo lagu magacaabo Cody Gakpo waxaa haatan ku soo biirtay kooxda Barcelona kani wuxuu ka ciyaaraa weerarka sida Athletic ee daabacaysa waa 22 jir xilli ciyaareedkan 16 gool shabaqa gaarsiiye 15 caawin uu sameeyay wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda Yurub oo idan ugu bandhiga fiican laakiin ogaada kooxda PSV Eindhoven ninka waxay ku doonaysaa lagu magacaabo Cody Gakpo qiimo lacageed oo gaaraysa 30 milyan oo euro loolankana haatan Barcelona ayaa qayb ka soo noqotay waxaan kala soo qaadan karnaa shabakada Fijijis ayaa daabacayso in Real Madrid il gaar ah ku fiirinayso James Maddison oo horumar ballaaran ka sameynaya kooxda Leicester sidoo kalena damac kaga jira xilli ciyaareedkan uu isaga tago kooxdiisa ciyaarankan teedonaasan waxaa lagu qiimeeyaa 80 milyan oo euro kooxda Santiago Bernabeu waxay u aragtaa James Maddison bedelka saxda ee dabcan Luka Modric maadaama Modric ee da'da ka daba imaaday saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karnaa waxaa qayb ka ah Juventus ciyaarankooda muhiimka Federico Bernardeschi waa ismaril la yihiin qandaraaska ku jira 30 jirkan Juve wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan waxaa loo bandhigay 3 sano contract ah iyo sanad kasta inuu qaato 3 milyan oo euro laakiin asiga wuxuu dalbaday in la siiyo sanad kasta 4.2 milyan oo euro sida dartay markaa ismariwa ayaa ka dhex jiro Federico Bernardeschi iyo kooxda Juventus sida uu soo daabacay journalista caanka lagu magacaabo Nicola Shira oo gudaha Talyaaniga ka howlgala ugu dambeyntii aan soo qaadanay sheekooyinka kooban dabcan transfer ka baxsan qodobkan soo qaadan karno waxaa qayb ka ah shabakada Liquid ba soo bandhigtay Diego Simeone wali inuu yahay macallinka caalamka ugu mushaarka badan xogtaani banaanka soo dhigtay Liquid waxay noqotay mid aad iyo aad loo hadalhayo Simeone bil kasta wuxuu ka qaataa kooxda Atletico Madrid lacag gaaraysa 3.3 milyan oo euro sidoo kale tan dabcan macallinka labaad ee caalamka ugu mushaarka badan waa Josep Pep Guardiola oo bil kasta ka qaata kooxda Manchester City 1.89 milyan oo euro dhinaca kale Jurgen Klopp ee Liverpool wuxuu ka qaataa 1.49 milyan oo euro waxaa la mid ah Anthony Conte halka Massimiliano Allegri dabcan liiskan uu soo galay kaalin shanaad asigana wuxuu qaataa 1.17 milyan oo euro Liquid xitaa waxay soo bandhigtay xog dabcan ku aadan horyaalada Yurub ugu caansan iyo macallimiinta ugu mushaarka badan Bundesliga Jarmalka kale saddexda macallin ugu mushaarka badan waxaa ugu horeeyay ninka lagu magacaabo daawadeeshkan Julian Nagelsmann oo hoggaamiyay FC Bayern Munchen bil kasta wuxuu qaataa 660,000 oo euro ayuu qaataa dhinaca kale ninka lagu magacaabo Sione oo hoggaamiyay Leverkusen asigana wuxuu qaataa 416,000 oo euro bil kasta Marco Rose oo hoggaamiyay Borussia Dortmund asigana bil kasta wuxuu qaataa 375,000 oo euro Diego Simeone markii aan filay Liga Spain ugu horeeyay asigana waa ka dhawaajin wuxuu qaataa 3.3 milyan oo euro bil kasta waxaa ku xiga Carlo Ancelotti oo qaataa 910,000 oo euro bil kasta Marcelino hoggaamiyay Atletico Bilbao asigana wuxuu qaataa 500,000 oo euro bil kasta Ingiriiska markii aan fiirin waxaa ugu horeeyay Guardiola 1.89 milyan oo euro ayuu qaataa waxaa ku xiga Klopp oo qaataa 1.49 milyan oo euro bil kasta Conte
wuxuu qaataa 1.49 milyan. Sayre aada markii aan fiirno waxaa ugu mushaar badan Max Allegri oo bil kasta qaata 1.17 milyan oo yuro. Waxaa ku xiga Jose Mourinho Roma hoggaamiyo oo bil kasta qaato 777,000 oo yuro. Simone Inzaghi asigana bil kasta wuxuu qaataa 620,000 oo yuro. Daawadayaasha kanaba guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update oo ku soo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa jirubka jiro, intaas aan ku soo celinayna. Fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe ino saar. Saaxiibada joogtada nagu xirmo qalka no share gareeya. Waa ku maasantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.